Daawo dheel waxaanu ku suganahay goob lagu magacdaray batalaalay swimming oo ah goob dabaal loogu talagalay isla markaana noqonaysa tii ugu horeysay ee noocyada ee Hargeysa laga furo. Xaruntani waxaa si rasmi ah xariga uga jiray wasiirka xigeenka wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliland. Batalaale swimming pool oo maanta aan xariga halkan kaga jiray kaas oo casri ah wax weyn oo aynu kaga maarno maalin walba caruurihi ku dhimanayay xeebta waxa laga yaabay in gurigoodii loogu keenay oo ay ku dabaashaan. Sidoo kale mas'uuliyiinta xarunta ayaa tafaasiil waxa ay ka bixiyeen qaabka xaruntan ay u dhiseen iyo qaabka ay u shaqeynayso. Waxaanu halkan caamaanta ku daafuraynaa swimming pool-kii ugu horeeyay ee Hargeysa yeelato, walaal haba talaale swimming pool. Waxaan filayaa inaynu kaga maarmi doono waxyaabo fara badan, inuu badda u socon jiro 150 kilomitir aanu socon jiray. Jeelkii labaad kaas waa caruurta yaryar ay ilaa 10 jir, halkana waa ilaa teenage-ka ilaa 18 jir, 16 jir, waa 2 mitir oo in yarla. Waxay nagu xigtay saa aragtaan in waa level 2, level 3 baa isna nagu xiga oo 2 mitir oo loogu talagalay dadku markay dabaasha bartaan in ay galaan. Biyahan way daweysan yihiin. Biyahaynu cabno ay nooga yimaada dhulka ka jeermis badan haddii la qaado, waxaan ku casuubnaa waliba dadkan fayo dhowrka biyo inay yimaadaan. Dawl amazing imika waa adiga arkaya waa kuwa socda biyaha ka soo noqonaya waa kuwa la soo sifeeyey. Way hawadana dhasle, hawadanu ka dhas badan tahay hawada adduunka. Waxaa laga yaabaa roob dabayl la soo kaco, deedna dhas uu dusha ku reebo. Dhaskaasi aan ula dagaalano waa inaan markiiba bilownaa wareeshkii circulation-kii biyaha. Waana macnaha akademi, qofka markuu leebalo ka yimaado leebal tuga loo soo gudbinayaa, la iska soo gudbin maayo, imtixaan baa laga qaadayaa. Markaasaa loo gudbinayaa leebal triga. Dadna qofku wuxuu noqonayaa marka swimmer dabaalyahan. Ha xilligan idin ku dhiiri geliyay inaan Hargeysa aad ka furtaan adeega noocan oo kale? Waxaa nagu dhiiri geliyay berigii dhowada tahriib ku dhacayay magaalada waatee baroorta isqabsatay. Suldaankeena weyna Suldaan Maxamed Cabdiqaadir Maalal uu hadlay TV-ga ka maqlayay. Wuxuu war haddii aan tahriibta dhalinyarada laga hor joogsanaynin maxaa dabaasha loo beri waayay buuri. Suldaanka erigiisaas way galaan aniga. War aan u mahadnaqaya hadduu maanta maqlayo. Sida idin muuqata dad badan ayaa hadda oo dhalinyaro u badan ayaa xilli nasasho ku qaadanaya oo ku dabaalanaya. Waana mid ka mid ah adeegyada cusub ee magaalada Hargeysa lagu soo kordhiyey. Waxa weeye horumarka kolba ay Hargeysa iyo Soomaaliland ay gaadhayso step by step ay u socono. Waxaana ay u sahlaysaa kuwii dabaasha aan aqoon oo ay baddu liqaysay, because iyagoo aan dabaasha aqoon bay tegayeen. Halkani waxay noqonaysaa halkii ay dabaasha ku sii baranayeen marka hore. Waa tiila lahaa badweyn lama galo adigoo aan dabaal baran. Runtii waxaan u arkaa faa'iido weyn oo laga raysanayo kolay taraaga dheeraa iyo qofkii oon dabaasha garanaynin oo ay baddu liqi jirtay berberaac. Mas-uuliyiinta xaruntani waxay sheegeen inaanay xaruntani u taagnayn oo keliya in dadku ay ku nastaan, balse waxay sidoo kale noo sheegeen inay tahay meel akademiga amaba wax lagu barto oo dadka dabaasha ay ku baraan. Taasina waxay ka caawinaysaa dad badan oo aan dabaasha garanaynin inay dabaasha ku bartaan halkani. Annagu muhiimadda waxaanu siinaa baridda lagshariga hadii goor waan ciidi baan gelinaa. Way qaar baa noo yimid kulle buulka noo xidha aniga caruurtayda faamiligayga. Ma saacad bay kaa xanibayan, saacadda labaatan inanba wax noogu baran lahaa soo maaha. Marka anigu maxaan muhiimadda u siinay aan u keenay waxa weeye barista caruurta. Marka dabaasha waa hub dee qof wax ku gaashaamin qofka weeyaan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta goobtani aasaasay waxa uu noo sheegay in biyaha ay ka soo saaraan ceel halkan ku yaalla oo aan kaba fogeyn, isla markaasina ay mariyaan nidaam kala duwan oo biyaha lagu nadiifiyo si biyuhu aanay u wasakhoobin. Qaybta controlka ama cleaninga ama hygiene qofa si u yaqaano ee biyaha clean garaynaysa, biyahaas marka hoosta ka yimaadaan waxay soo marayaan, waxay imanayaan, way ku soo dhacayaan foostadan. Waxa ku jira sand ama ciid clean garaynaysa wixii ah ilma qabataya ama microscopiga. Waxa ay marayaan ay kala garoobaan systemka. In case ba haddii bay dhacdo biyahan ka waswisna amaanu ka shakino ama aanu caafimaad darro ka dareenno, waxaan awood u leenahay inaan ku bedelno 12 saac gabigoodba. Marka wax laga warwaro xagga sanitary-ga totally ma yaalaan. Dhanka kale mas-uuliyiinta xaruntana ayaa telefishinka hoon cable waxay u sheegeen in dadka deegaankan ay uga faa'iideeyaan biyaha ceelkani, isla markaasina ay kumanaan xoolaha ka waraabiyeen xilliga abaaraha ba'an ay taagnaayeen. Ceelka waxaanu ka waraabinaa xoolaha nool ee deegaanka iyo qaar nooga yimid meelo fogfog labadaba ka waraabinaa. Waxaan ku qiyaasi karaa jiilalkii dhoweyd maalinta qaar maalmaha qaar 3,000 oo neef baa ka baxay. Waana free, wax lacag aanu ka qaadnaa ma jirto, bilaash baan ku waraabinaa. Habeenkiina habar duwaagaan waraabinaa. Marka waxaan walaal ku leeyahay hantina waxaanu leenahay neefka xoolaha iyo dhulka aynu deganahay. Cabdishakuur Day Maxamed, Hoon Cable TV, Hargeysa.